xilka qorayaasha ayaa arrimaha dastuurka Soomaaliland Cabdi Naasir Maxamed Xasan Buuni ayaa ka jawaabay hadalka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku saabsan aqoonsiga Soomaaliland ka helayso beesha caalamka iyo sida ay xukuumadda Soomaaliland dadaalka ugu bixinayso in jamhuuriyadda Soomaaliland ay hesho aqoonsi caalami ah. Sidoo kale wasiirka wasaaradda xilka qorayaasha ayaa arrimaha dastuurka Soomaaliland waxa uu ka hadlay isla markaana uu ku dheeraaday sida ay Soomaaliland u maamulatay hawadeeda iyo sidoo kale baddeeda. laba eray ayaa waxaa ka odhan doonaa xisbiga wadani oo maanta munaasabad ku qabsaday mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa iyo Soomaaliya oo dagaalkii berriga iyo baxrigaba aynu ku kala adkaanay oo hawada inkaynu isla marayno. Runtii waxaad la socotaan Jamhuuriyadda Soomaaliland maraaxil badan bay soo martay, marxaladahay soo martayna maalinba taariikh gaara ayay lahayd, maalinba marxalad gaara ayay lahayd. Intaaba hoggaan adag oo dalkani lahaa ayaa ka gudbay. Maanta Soomaaliland waxay maraysaa in la ictiraafo. ictiraafkana cidda ku suntan ee keentay waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana way siyaasad qorshaysnayd oo qaabaysan oo ku qotanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ictiraaf gaadho. Ahdaaftii lagu doortayna ay ahayd madaxweyne ahaan iyo xisbiga kulmiyada inuu dalkan ictiraaf helo. Inuu ictiraaf helana waxa maanta nasiib darro weyn in xisbiga wadani iyo Xasan Sheekh inuuna Soomaaliland ictiraaf helin ay isku dareenka yihiin, waa nasiib darro aad u weyn. Maanta xisbiga wadani lagama hayo Soomaaliland in la aqoonsado, waana u taaganahay, waanan hambalyeynaynaa, lagama hayo. Markay meelaha soo istaagaan wax kale iyo ka sheekeynaya, waxaanu leenahay war geesinimo u yeesha oo ku dhiirada ictiraafka dalkan inaad ka bareedhaan oo aad sheegtaan waxa aad ka aaminsantihiin, waxbaa warwareegina. Waxaan maanta arkayay xisbiga wadani gudoomiyihiisa Xirsi oo leh markaanu kulmiye ahay, wallaahuna weligii kulmiye noqon Xirsi fi taariikh, Xirsi weligii kulmiye ma noqon. Shaqo weydiistay, shaqada weydiistayna waxay ahayd xubin guddiga doorashooyinka ah, tiina uu helay. Markii dambena wasiir buu noqday. Qof kasta wasiir noqdaana macnaheedu kulmiyaa noqday maaha. Marka waa taariikh beena oo aanay waxba ka jirin. Arrin kalena beryaha way bilaabeen. Inta iscasuumaan bay idhahdaa waana iscasuum. Hadda iyaguba iscasuumihiin bo. Waana wax inagu uguba cusub. Ciddii casuumtayna ma sheegayaan. Telefishan kama soo baxayo qofkii casuumay, gruubkii casuumay telefishan kama soo baxayaan, iscasuumayaasha cusub ee wadani baa la yidhaahda. Marka waana dhaqan inagu cusub runtii. Dalkana taariikh baa qormaysa, taariikhda qormaysana waxay kaga suntan yihiin maalinta ololaha la gaaro. Allah ina gaarsiiyo. Waxaan runtii aan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa taagta daran oo aad arkayseen maanta inay laba diyaaradood oo waxa weeye xuquuq qaanuun iyo hawada ku leh inay isku dhufan gaadheen caawin ay baraha bulshada aad iyo aad ay ugu jirto, waa nasiib darro weyn runtii. Annagu kala adkaanay, laba qaran ayaanu kala nahay, weliba qaranka Soomaaliland isagaa calankiisa horgeeyey kursiga maanta aad qaramada midoobay ku fadhidaan, Soomaaliland ayuu qaanuuniyan ku qoran yahay oo dowladdii u horreysay ee la siiyey ay tahay. Marka in aad waxa weeye dadka Ilaahay ku nabadgelinaya hawada ay niga nabadgeli waayaan, waa nasiib darre. Innagu kala adkaanayo, niga adkaanayo madaxweyne Muuse Biixi Xasan uu ka adkaayay dadka hawada maraya una ka nabad hela. Taana intaasaan aan runtii usoo jeedin lahaa. Ilaahay waxa naxariis waasaca uga baryayaa Cabdi Naasir oo maanta meydkiisa la keenay. Cabdi Naasir runtii waxa lagu dilay oo naftiisa u waayay oo u godgalaya waa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland buu kasoo jeedaa. Xukuumad ahaanna waxaan sheegaynaa in Cabdi Naasir taalo loo dhisi doono, qaran oo ku suntaraan doono, wixii waxaa geystayna yowman min al ayaam cadaaladda la horkeeni doono.